aniga cabdi xakiin cusmaan nuur xerta sheekha in aan maanta ka soo degay caasimaddii soomaaliya ee aan ku dhashay muqdisho aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in dhammaan dhallinyarada soomaaliyeed ee quruxda badan ee sawirkay ku dhegan yahay ay soo dhoweeyeen gabdhaha walaalada ee soomaaliyeed aad baan ugu faraxsanahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta arkay ciidan soomaaliyeed oo dareeskoodii wata nin waliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhoocilo baybar isbaray soo qaatay ninka baybar isbarayga buufinaya wuxuu ahaa samatariyare ninka feerka tuurayna gacanta anoo wil jeer wata ayaan 15 nin gacantay iska dafacay 5 wiil baan igala socday cabdixakiin xerta sheekha wuxuu ka degay magaalada caasimadda ah ee muqdisho isagoo sidoo kale fakiyey sir badan oo la xiriirta dadkii soo weeraray tiradooda iyo dadkii uu ka aqoonsaday isagoo ku hanjabay in maxkamad uu la tiigsan doono haddii maraykanka dib uugu laabto magaalada muqdisho sidee loogu soo dhoweeyey cabdixakiinse ma og tahay inuu ahaa nin reer muqdisho ah oo caasimada muqdisho ku dhashay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay nagu soo bir ayaan ku leeyahay sabskribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga in muuqaalka like aad dhahdo aan kaa rajeynaya qaybta commentiga fikirkaaga aad inoogu reebto gruubyada whatsappka iyo facebookana inaad ku sii sheergarayso walaalayaal habeen ka hor sidaan la socono muuqaaladayna horena aad ku daawateen walaalkeen cabdixakiin xerta sheekha iyo 4 wiil oo kale ama 5 wiil oo kale ayaa weerar gaadma ah lagu qaaday weerarkaasna sida uu sheegtay daahir cabdulcalisow ayaa soo abaabulay oo raggaas isku soo dabariday isagoo ugu talagalay in uu dareensiiyo cabdixakiin oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogay magaalada nairobi in awood uusan ku lahayn oo meel kasta uu ku ugaarsan karo cabdixakiin iyo daahir dhowr jeer oo hore hanjabaado aflagaado u badan weliba ayay hawada isku marsiiyeen markii uu nairobi ninkan soo galay daahir calisow wuxuu yidhi tallaabo waa inaan ka qaadaa hala soo salaama ninkaas tallaabo ha laga qaada iyo waxyaaba la mid ah laakiin waa la weeraray cabdixakiin dabcan qof dabcan naafo ah oo ku fadhiya kursi oo lasoo weeraray dad socda ay soo weeraraan waa dareemi kartaa oo dhibaato in ay tahay laakiin sidaa oo ay tahay haddana cabdixakiin ismuusan dhiibin safarkii magaalada muqdisho ee u qorsheysnaa waa uu ku sii dhaqaaqay waxaana uu si kooban markaasi uga hadlay raggii soo weeraray magacyadooda qabiiladooda iyo tallaabada uu ka qaadi doono wuxuu yidhi magaalada muqdisho ayaan hadda u jeedaa markaas oo uu garoonka ku jiray magaalada muqdisho marka aan tago imaaraadka ayaan aadi doonaa kadib maraykanka ayaan sii aadi doonaa waxaana ballan qaadayaa hebel iyo hebel iyo hebelba in tallaabo sharciga waafaqsan aan ka qaado oo aan maxkamad isla korno dadkan dabcan daahir calisow ayaa soo abaabulay wixii ay doonaan ha ahaadaan ama qabiilka ay doonaan ha ahaadaan dadka intooda badan waxay ka xumaadeen daahir dad badanay isqabteen rag iyo dumarba ha ahaadaan laakiin dadka ay horay daahir u dagaalami jireen ma ahayn dad naafo ah ma ahayn laakiin ninkan waa nin naafo ah marka garaacistiisii baraha bulshada lagu baahiyeyna dad badan aad bay uga xumaadeen cabdixakiin xerta sheekha waa kan isagoo ka hadlaya sida ay wax u dhaceen inuu isdifaacay iyo raggii uu ka aqoonsaday dadkii weerarka kusoo qaadayba cabdixakiin waa cabdixakiin laandheere waa laandheere nin waliba sinjigii waa tagaa siiraduu yahay 15 nin oo isa soo raacay oo sidii dhoocilo baybar isbaray soo qaatay ninka baybar isbarayga buufinaya wuxuu ahaa samatariyare ninka feerka tuurayna gacanta anoo wil jeer wata ayaan 15 nin gacantayd iskaga dafacay 5 wiil baa anigaila socday dhulkayna dhigeen ina aragsan dhulkay dhigeen laakiin ina aragsanow ma waxaad gelay hoostii 7 ka soo baxday ee ninku qabay ee aragsan miyaad geli samatariyarowna hadal badan iyo nacnac looma baahna hadal badan iyo nacnac looma baahna ballanteennu waa hadal yar iyo howl badan jawaabab fiican ayaan ka bixin doonaa muqdisho waa ka gudbayaa waxaan usii gudbayaa imaaraadka carabta waxaan imaanayaa gurigii minnesota ahaa nin waliba nimuu yahay ayuu tagayaa nima waliba nimuu yahay ayuu tagayaa ina aragsano qoomaluudkii ood soo kaxaysatay samatariyara ahaa isbaray baad buufiseen anoo wil jeer wata ayaana dhulka ku dhicin idinkoo fiigtinina
أنا جانا شو مبيرة السعودية شنتي ويروح يكون سبيه يزعل عبد هذا دوك التالينا أدر والله يا وهم كويني من صوت الجوجس بيرتا هذا البدن الله ما باهنا هذا البدن الله ما باهنا وحويان من صوت الجوجس بيرتا هذا القوة حريه walaalayaal abd xaqiin xirta sheeqa wuxuu ka degay magaalada caasimadda ah ee muqdisho si maqam sara leh ayaa loo soo dhaweeyay saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda ee qaar ka mid ah bulshada deegaanka soo dhaweeyay shirabtii caanka ay ku ahaayeen reer muqdisho ayaa lagu soo dhaweeyay waxana muuqanaysay in uu aad iyo aad farxad arintaasi kala kulmay abd xaqiin oo yiri de magaaladan ku dhashay wuxuu yiri calan Soomaaliyeed oo babanaya ayaa askari Soomaaliyeed inaan maanta arkana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii aniga Cabdi Xakiin waxaan u heystay nin Puntland ku dhashay ama Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo dhinaca Puntland nin ku dhashay aan u heystay laakiin hadda waxaan ba ogaaday ba in ninkan reer Muqdisho uu yahay qofka reer Muqdisho ahna dabcan wuxuu kaga duwan yahay dabeecad ahaan qofka ku dhashay gobolada intooda kale waa qof marka koowaad qabiil aan aqoonin hal iyo laba waa laga yaabaa inay gartaan laakiin u fiirso dadka qabyaaladii waxyaabahan ka shaqeeya waa dad gobol ku dhashay waa ama tuulo ku dhashay waa oo magaaladiiba waxba aan ka fahansanin Cabdi Xakiin xirta sheeqa oo qabiil qof ku liiday ama qabiil qof ku handadaya ama qabiil doonaya in uu sareysiyo midna hoos uu dhigo maanan arkin runta in laga hadlaa fiican Cabdi Xakiin bulshadu wuxuu u soo bandhigaa kan qaldan ee kan saxan waxyaabo uu ku qaldayaan way jiraan in dumarka wacay iyo waxyaabo la mid ah laakiin qabyaalada markan ka hadleyno ninkan qabyaaladiisa iyo dadka qaar heerkulka qabyaalada ay ka gaareen shaqo iskuma laha marka Cabdi Xakiin waxa uu ogaaday ba inuu yahay nin markaasi reer Muqdisho ah oo Muqdisho ku dhashay Muqdisho ku soo barbaaray markii dambana ka tagay sida uu uga mahadcelinayo soo dhaweynta loo sameeyay oo reer Muqdisho ay u sameeyeen saraakiishii gabdhihii wiilashii iyo waxa uu dareemayo aan aragno بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي بأورت ما أنت ما هذا أسقنا تي أنا عبد الحكيم عثمان نور حرت الشيخة إن أنا ما أنت كسر دقي عاصمة دي الصومالية أنا كل شيء مقدسه هذه هذا حنا قفر حسنا عند ما للي يرد الصومالية يروح البدن يصور كيف يكون دقي هاي يسود ويان قبلها ولا الله دي الصومالية أدم ولا قفر حسنا وعن هذه هذا قفر حسنا إن أنا ما أنت أرك عيد الصومالية ودريس كودي وطا إن أنا أرك ميل على جبلوك هكذا الله ضو ilaahi ba mahadis kale aro yar ba igu dambeysay waa ku dhashay magaaladan aro yar baan ka qaxay maanta ilaahi ba isoo nabad geliyay alxamdulillaah aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta iyo cizga iyo qiimaha la idin soo dhaweeyseen ilaahi idin karaameeyo dhamaantiin wadankeenna ilaahi haynooga dhaliya nabad barwaaqo aan ku degno wax dawladnimo ka wanaagsan wax dawladnimo ka wanaagsan laba soomaaliya ha noolaato ha noolaato soomaaliya ha noolaato maanta dareenkaygu aad iyo aad buu kacsan yahay ما شاء الله والله إذا كم حد نقيا دمانتين ملك الساجوكتا قبلها هي شرفتها لأبعدين سلامة يا إذا